madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta gaaray magaalada london ee dalka britain iyadoona lagu wado in 11-ka bishan aynu ku jirno dalka britain lagu qaban doono shir loogu arrinsanayo horumarinta dalka soomaaliya iyo sidoo kale tayeynta ciidamada qaranka soomaaliya wabdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona london muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga bedelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso soomaaliya oo ay noqoto wax dowladda soomaaliya oo go-aaminaysa waxyaabahaan rabna 4 sano soo socotay inna laga caawiyo taasaan la tegaynaa labada ishu ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga oo aan isleenahay bulshada soomaaliya haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi hadday maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee qaramada midoobaha shirka shir guddoomin doona madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda soomaaliyeeda ku dhaqan magaalada london waxaan rajaynaynaa insha allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha allah dhowaan waxaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ka dhacay shirkan hordhac u ahaa islamarkaana ay yeesheen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen shirkan ka dhacaya magaalada london ee dalka britain waxaana xaqiiqa ah in shirarkii hore ee ka dhici jiray dalka dibaddiisa uu ka duwan yahay shirkani